madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi cabdi carabi iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacal caseer ayaa soo gaaray magaalada caabudwaaq waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada caabudwaaq madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in ay u yimaadeen sidii bulshada iyo maamulka caabudwaaq ay wala qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo guddoomiyaha degmada caabudwaaq mahad cumar cilmi ayaa sidan ka sheegay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga ballaan ee gogolxaarka ee noogu yimid xarunta kubeelgaarka ah ee cadaado oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug dhammaan waxaana halkan ku sugan guddoomiyihii degmada ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacal caseer oo markiisii ugu horreysay caabudwaaq yimid intii uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u mahad ceshay maamulka iyo bulshada caabudwaaq sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen waxaan aada ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee runtii nala soo bannaan baxay wakhtigan kuleylka ah oo deegaanka reer caabudwaaq madaxdooda iyadoo ay hogaamineyso guddoomiyaha degmada caabudwaaq iyo madaxdii kaleeta ee reer caabudwaaq iyo shacabka reer caabudwaaq soo dhoweyntii sharafta laheed ay inoo soo dhoweeyeen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug annaga markaan si kooban uga hadlo socodkeenna waxa uu ahaa u kurgelidda reer caabudwaaq iyo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ah sidii loo soo dhoweyn lahaa oo loogu soo dhoweyn lahaa deegaankan oo kormeer ku imaan doona muddo gaaban madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi carabi ayaa sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo booqashadiisii galmudug ay berita bilaabanayso ayna u yimaadeen sidii ay bulshada iyo maamulka ay ugala qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo lagu wado in maalmaha soo socda ay booqasho ku yimaadaan magaalada caabudwaaq sidaa la socotaan waxaa jiray waayahan socdaal dheer oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ku sameynayay puntland runtii wuxuu imaan doonaa deegaanada galmudug britol haddii la yidhaahdo uu kasoo bilaabi doona magaalada gaalkacyo kadibna maaragtay wuxuu imaan doonaa magaalada caabudwaaq waxaan maaragtay soo tegi doonaa cadaado soo tegi doonaa dasmareeb isagoo mari doona wadada dheer iyo halkaas iyo meelahaas oo dhan ujeedada runtii safarkiisana waxaa waaye kurgelidda baahida deegaanada ka jirto iyo dadku waxay u baahan yihiin iyo waxyaabaha maaragtay runtii ka jiro waa dareemi karnaa deegaanka waxa ugu horreeya oo looga baahan yahay waa amniga iyo shaqadiisa runtii sidii wax looga qaban lahaa horumarinta arrimaha diplomatiga iyo waxyaabaha kale oo loo baahan yahana sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasoo dhan markii madaxweynaha noo yimaado waan ka wada hadli doonaa hadduu laa yidhaahdo ayalla cabdulaahi jaamac honkable t v caabud